waxaa jira dad badan oo raadiya inay caan ka noqdaan bulshada laakiin garanayn wadada saxda ah ee arintaasi loo maro ama sanadooyin badan ay dhibaato ka soo gaartay sidii ay u noqon lahaayeen dad caan ka ah baraha bulshada ee lagu wada xiriiro. haddaba halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa 5 talaabo oo ka caawinaya inaad noqoto qof caan ka ah baraha bulshada ama social media. haddii aad nagu cusub tahay subscribe oo gambaleelka taabo rukumo si ay ku soo gaaraan warbixin kasta anaga soo diyaarino insha Allah. talaabada koowaad waxay tahay adeegso quruxdaada gaarka ah. waa furaxaaga caannimada. haddii aad tahay qof cad ama maareen dhalaalaya wajigaaguna aad u qurxoon yahay waxaad haysataa xub aad u muhiim ah oo aad ku dagaalgali karto dhanka baraha bulshada kumanaan qofna aad ku soo jiidan karto. adeegso sawir si xirfadaysan loo soo qaabeeyay oo aad isbuuciiba geliso 2 jeer. haddii aad qurux dheeraad ah lahayn muhiim ma aha arintaasi, isticmaal adeega check-in 2 jeer isbuucii. dadka u soo bandhig meesha aad joogto ee aadka u heer sareysa. lacag aad ku safarto ma haysatid amaba aad meel heer sare ah ku booqatid, taasina muhiim ma aha. eego xagal qurxoon hotel aad abitaan ka cabto si qofka ku daawanaya aad u tusiso meesha aad joogto inay tahay meel muhiim u ah. caado ahaanna ah meelaha ay dadka booqdaan. si kastaba ay xaaladaadu tahay waxa xawaal ah inaad dad badan soo jiidanayso. talaabada labaad wadaadnimadaada ka faa'iideyso. haddii aad tahay gabar xijaab ku wanaagsan si wanaagsan diinteeda u dhaqanta ka faa'iideyso soo qorista qoraalada dhaadheer aad kaga hadlayso jacaylka aad Rabbi subxaanahu wa ta'aala aad la leedahay heerka uu gaarsiisan yahay. soona raaci sawirkaaga adigoo si wanaagsan u qurxoon. talaabada saddexaad guusha aad nolosha ka gaarto waa mid aan horay loo arkin oo aan cidna kaaga horeyn. adigu waxaad tahay haweeneyda ugu guulaha badan adduunka meesha aad doontaba aad joogtidee. haddii aad tahay dhakhtarad, injineer, xoghaye, guri joogto amaba aad weli tahay arday waxaad dadku caddayn kartaa inaad tahay haweeneyda dunida ugu guulaha badan adigoo qoraal dheer ka soo qoraya waxbarashadaada, shaqadaada, noloshaada, qoyskaaga adigoo raacinaya mar kasta sawirkaaga oo laguma maarmaan ah si aad u soo muuqato. mararka qaar soo raaci halka aad ka shaqayso ama sawirka guriga aad degan tahay oo dhanka gudaha ah adigoo tusinaya dadka sida uu u weeyahay, nadiifna u yahay, una qurux badan yahay. waxaad ka sheekaysaa dhibaatooyinkii ku soo wajahay iyo wadooyinka cajiibka leh aad ka talaabsatay. haddana aad ku sugan tahay guusha halka ugu sareysa ee haweeney kasta jeclaan lahayd inay gaarto. talaabada afraad soo dhig bartaada sawirada safarada aad ku gasho. haddii aad ka mid tahay dadka safaradooda badan yahay ku dadaal inaad faafiso qoraalo heer sare ah waxa laga faa'iidi karo kuna saabsan safaradii dibadda iyo goobihii muhiimka ah ee aad booqatay adigoo caado ahaan ka tagayn sawirka meelaha aad booqatay. haddii aad dibadda safar u aadi karin gudaha u safar magaalooyin iyo gobolo ay suurtagelayso inaad booqato. ma haysatid lacag aad ku safarto soo dhig sawiro goobo taariikhi ah oo aad ku riyoonayso inaad gaarto. soona qorriyadaada ku aadan goobahaasi taariikhda ah. talaabada shanaad xaaladda bulshada ee aad ku sugan tahay waxay kaalin ka qaadataa soo jiidashada dadka kale. haddii aad tahay doob soo qor waxaan ahay doob. doobnimada aad ku haysato farxad la mid ah tan dadka lamaanaha kale. haddii aad xaasle soo qor sida aad isku fahamsan tihiin lamaanahaaga iyo jacaylka idin dhex yaala sida uu u baaxad weyn yahay. haddii aad tahay haweeney garoob ah soo qor sida aad ugu awood badan tahay xabsiga guurka aad uga adkaatay oo aanad weli u helin qofkii aad u baahnayd ee aad ku xasili lahayd. mar kasta waxaa muhiim ah inaad warbixintaada la socdaan sawirkaaga si heer sare ah loogu soo shaqeeyay. isku soo duub waxaan doonaynaa halkan inaan ka tilmaamo waa wax kasta oo aad soo dhigto heer kasta aad tahay. haddii aad si aqli badnaan ku jirto u adeegsato waxaad ogaataa inaad noqonayso makiinad soo jiidasho badan oo lala dhacsan yahay. soo dhig waxyaabaha gaarka ku ah iyo dhacdooyinka nolol maalmeedkaaga, safirada aad gasho iyo guulaha dhanka waxbarashada aad ka gaarto. soo dhig xiriirka aad ehelkaaga iyo qaraabadaada la leedahay. saaxiibadaana halkaasi kama marno. sawiro badan soo dhig adigoo caddaynaya heerka uu gaarsiisan yahay jacaylka iyo farxadda aad haysato.